Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadal ku soo dhawaada Warkii TV ga qaranka Ethiopia ana Nasreddin Hassan ayaa idin soo jeedinaya la socod wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in saddexdii sano ee la soo dhaafay xaqiijinta himilooyinka muhiimka ah ee muwaadiniinta barwaaqada ku gaadhi karaan ee qaybaha biyaha, waraabka, tamarta, baahiyaha aasaasiga iyo dadaalada loo galay sidii ay muwaadiniintu ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan oo sharafan. Ra'iisul wasaaraha oo baggiisa xiriirka bulshada farriin muhiim ah shacabka ugu gudbiyey ayaa waxa uu sheegay in muddada isbeddelka ka socda guud ahaan 56,000 oo macadyada biyaha cabitaanka nadiifta ah laga hirgeliyey magaalooyinka iyo miyiga dalka, taas oo ay ka faa'iideysanayaan dad ka badan 15 milyan oo qof. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay mashaariicaha kala duwan ee soo saara xoogga korontada iyo khadka qaybiya korontada ee la fidiyey, waxa uuna sheegay in biyaxireenka weyn ee dib u rashada Ethiopia dhismihiisa la gaarsiiyey 79.3. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa kale uu tilmaamay in tiro badan oo noocyada kale ee xoogga korontada ah la gaarsiiyey dhammaan dalka. Waxa kale oo uu ka hadlay horumarka laga gaadhay waraabka iyo la dagaalanka haramaha loo yaqaano impeachka ee xeeniraahde faraha kulul ku hayay harta Tana. Dadaalada badan in laga sameeyey ayaa ra'iisul wasaaruhu uu ku xusay baggeysa xiriirka bulshada. Weli waxaad daawanaysaan Warkii TV-ga Ethiopia. Xuska sanad guurada 20-aad ee ka soo wareegtay Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa si heer sare ah waxaa lagu xusay caasimadda Addis Ababa, sida uu ku waramayo wariyahayaga Xamdi Maxamuud. Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dalkan Ethiopia ayaa sheegay in 20-kii sano u dambeysay ay shacabka dalku kaalin muuqata ku lahaayeen la dagaalanka musuqa, iyagoo faldambiyeedyada musuqa la xidhiidha ay arkaan fashilinayay, buuxinayayna cadeymaha maragga ee looga baahdo, taasina ay door ka qaadatay la dagaalanka musuqa. Sanad guuradii 20-aad ee ku beegan xilligii la aasaasay, Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa si weyn loo maamusay. Komishineerka Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee federaalka Zega Araga ayaa sheegay in caqabado kala duwan ay kala soo kulmeen ka komishin ahaan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inaysan sidii la rabay ugu qabsoomi jirin howlaha baadhitaanka ay samaynayaan, iyagoo aan haba yaraatee u madax bannaanayn shaqooyinkooda. Komishineerka ayaa xusay inay adkayd in la dabagalo xubno lagu soo eedeeyey falal musuq, kuwaasi oo ka baxsan anshaxa, isla mar ahaantaana aan la awoodi jirin in sharciga lala tiigsado cid kasta oo gasha faldambiyeedyo musuq. Komishineerka ayaa tilmaamay in si looga gudbo musuqa ka jira dalkan Ethiopia, waqti xaadirkan la diyaariyey qorshayaal kor loogu qaadayo la dagaalanka musuqa. አሁን ካለንበት አዙሪት ለመውጣትና ለመላቀቅ መሰረታዊ አቅጣጫ ዜጋ ተኮር የሆነ የስነ ምግባር ኮሚሽነርካ ያ ሆስተ ከሐሪቀ ኢን ኮሚሽን ኩኩሃውለን ይሃይ ቆርሻያሻ ለጉ ሐዲደ የምሱቀ ኮር ኢን ተውሰን ድዒን ፈልደምቢያዲያ ምሱቀ ኩዋሲ ኦ ዶር ወን ከቃዳናያ ደበርጎንታ ፈልደምቢያዲያ ምሱቀ አስተማማኝ የመከላከል አቅም መገንባት ሊታለፍ የማይገባው ቁልፍ ጉዳይ ነው። intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa shahaado sharafeedyo kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii doorka weyn ka soo qaatay la dagaalanka musuqa 20-kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo isugu jira hay-adaha cadaaladda, wariyeyaal, xirfadla caafimaad iyo xubno kale oo loo aqoonsaday inay kaalin lexaadle ka qaateen la dagaalanka musuqa. Madaxweyne Sahle Warqi Sawdhe oo munaasabaddaasi 20-guurada ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ka hadasha ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta dowladdu ay shacabka tusaale uga noqdaan la dagaalanka musuqa si loo ciribtiro musuq maasuqa. ሙስና ነቀርሳ ነው፣ ካንሰር ነው፣ በጊዜ ካላጠፋ ነው በየቦታው በየደረጃው ነው። madaxweyne Sahle Warqi Sawdhe ayaa musuqmaasuqa ku tilmaantay cudurka kansarka, waxayna soo jeedisay inay mudan tahay in cid kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay dabargoynta musuqa, taasina imaanayso sharciga oo loo hoggaansamo. ለእነዚህና መሰል ጥያቄዎች ግልጽ የሆነ መልስ ያስፈልጋል።
sida ay sheegtay warbixinta kasoo baxday hay'adda Transparency International sanadkeenu kasoo gudubnay dalkan Itoobiya ayaa soo galay kaalinta 94 ee 181 dal oo dunida ka mid ah ee dhinaca musuqa wareega buuxinta labaad ee biixreenka dib u urashada Itoobiya ayaa la sheegay in meesha uu ka saari doono cadaadiska reer galbeedka ee ku aadan biixreenka wabiga Abay sida uu ku waramay wariyahayaga Xamdi Maxamuud wareega labaad ee buuxinta biyaha mashruuca weyn ee biixreenka wabiga Abay ayaa qorsheysan xilli roobaadka fudud ee nagu soo haya buuxinta wareega labaad ee biixreenka ayaa la tilmaamay inay xaqiijinayso jiritaanka dalkan Itoobiya isla mar ahaantaana lagaga gudbayo cadaadiska ka imanaya wadamada Suudaan iyo Masar buuxinta wareega labaad ee biixreenka ayaa sidoo kalena xaqiijinaysa xuquuqda dalkan Itoobiya ay u leedahay inay ka faa'iideysato khayraadka biyaha wabiga oo aan cidna lagala gurgurtamaynin sida ay sheegeen macallimiinka hawlgalka ጫማዓደ ወሎ የዳሲው ግድብ ከተገደበ በኋላ በራሱ የሚመጡ መልካም የሆኑ ነገሮች አሉ። ማዕለሚን ታያ ተልማመን እንብ ይህረንኩ ይሄ አስተንተ ጅሪታንካ ደልከን ኢትዮጵያ ፈይራትኪስና ኡሰንገለይንን አርማ ሲያሳደ የጂኦግራፊያዴት ይህ ወራቀ ለገሶድሮ ወደንከ ማሪካን ከቶና ዛሬ ላይ እኮ አሜሪካ ደብዳቤ ጽፋለች አይደል እንደዚህ አድርጉ ብላ ተዛዝ ማዕለሚንቶ ወሃ ክላይ ሸገን እንቡሂንተ ወሬ ገለባዴ ቢይህረንኩ ደልከን ኢትዮጵያ አይው ነቆነይሶ ጉሊ የፈርሃት halka cadawgan ay ku noqonayso naxdin iyo waran isla mar ahaantaana buuxinta wareega labaad ee biixreenku ay joojin doonto gurhanka iyo guuxa siyaasadeed ee reer galbeedku bari gantaalayaan si taasi loo hirgeliyana ay buuxinta wareega labaad qasab tahay ulatnyaaw mulit sikayd andanya lenya dastaano letraasuchaachin demo qasab miisabir nagar na macallimiin tani ka hawl gasha jaamacadda Wallo waxa ugu baaqeen shacab weynaha dalkan Itoobiya in meel qurux loogu soo wada jeesto iyadoona la isku kala qaybinaynin qabiil qoomiyad iyo isirtoona isla mar ahaantaana wada jirka iyo isku duubnida lagu wajihi karo isku day kasto oo ka imanaya cadawga gudaha iyo kan dibadaba iyo wajiga talaatan mitqaqoomo wasta aandinaas istanaakarna wasaandinnada kaaltanakara bafuu maqaqoomaas gudahan geed socodka hawlaha dhismaha ee mashruuca biixreenka dib u urashada dalkan Itoobiya ee wabiga Abay ayaa waqti haadirkan gaaray 180 wali waxaad daawanaysaan warkii ETV markana deegaanka Soomaalida waxa xariga laga jiray mashruuca biigelinta magaalada Goday oo ay ku baxday adduun dhan 475 milyan oo bir. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Omar, wasiirka biyaha madanta iyo waraabka dowladda federaalka, Injineer Salaash Baqale, wasiirka wasaaradda haweenka dhalinyarada iyo caruurta federaalka Itoobiya, Marwa Filsan Maxamed, mas'uuliyiin heer federaal iyo heer deegaana. Mashruucan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhanka biyaha nadiifta ah abka oo shacabka Goday ay baahi badan u qabeen. Mashruucan ayaa waxa hirgelintiisa iska kaashaday wasaaradda waraabka biyaha iyo macdanta federaalka, xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo Afrika Hanaanada Bankiga Afrika. Waxaana la filayaa in uu bulsho ka badan 107,000 oo qof ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan. Shacabka magaalada Goday ayaa horey u qabay baahi badan oo dhanka biyaha, waxayna la ildarnaayeen dhibaatooyinka dhanka biyaha la xiriira oo muddaba ay qabeen. Balse waxaa la filayaa mashruucani inuu door weyn ka qaadan doono. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Omar oo xarig jarkii ka munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo mashruuc waaweyn oo ka mid ah mashruuca biyo-gelinta magaalada Goday. Sababtan quruxda badan ee maanta ay indhahooda ku arkayaan baahiyahoodii mid ka mid ah oo wax laga qabtay, ma aha in baahiyahooda dhammaan la dhameystiray, laakiin mid ka mid ah wax laga qabtay, insha Allahna bilow fiicana. Aad iyo aad baan anigana farxad ay noogu tahay barnaamijkan taariikhiga iyo mashruuca taariikhiga ee shacabkanaga dhibaatooyinka haystay wax ka furanaya inaan ka soo qayb galo taariikhdana qayb ka ahano runtii aad iyo aad baan maarta ugu faraxsanahay magaalada Goday sida la socotaan ma waa kaliya magaalada labaad ee caasimada deegaanka waa magaalo leh mustaqbal ay ku noqon karto xudunta horumarka ee deegaanka Soomaalida waa magaalo aan oran karno waxay ahayd inay noqoto caasimada dhaqaalaha ee deegaanka oo aan rajaynayno muddo aan fogeyn inay noqon doonto hadii la yiraahdo si ay taa u noqoto waa in aasaasiga waxa la aasaasiga ah ee bulshada ay u baahnaayeen inay hesho weeyaan marka hore idinka idin hanbaliyeenaya
أديات بعد مرت وفر حسنا هر مرك مرك هذا لا يجو إسبدل كهدي رنتي وحال ورانك راب بالله في عام بشرة بالله وافي عن وح كجرا دنك بيها سيد أدرك سيد مالمهن وح كجرا دنك جدتك مية مقالبة وح كجرا دنك عافيماتك وح كجرا دنك وحبر الشدة وح كجرا دنك جريئة لكن مرك هذا يكتو هلك عنك سوق هذا النبلشدو رنتي يو ماله الدجان هذا إنك إن رميت كي أي شجان رنتي واقع وكتارلا له إنه ما أنت وحالي أساسي بي يعفمادي إسكوليو أو حاله ما تلاضد مع شرائين النقدان واقع وكتارلا له وحيد شعب كان إنه حاله نورال كبل على الإنتا لنا خروج مركا أو آه إنه برشدو برشدو أهلان إندستريال باركس إنه هلا يحيد إيربورد إنه هلا يحيد هؤلاء وين النوع عصر رنتي أو نلاش دتك سي كبل على سيدنا أبدل الهيد أي عيد يعني ما أنت عين هيكسنو إن شاء الله هدي عن دلوا ونقاري دونا جستو دا وزيردا وزاردا حوين كردلين يردا يا عروتا دولة دا فدرال كي إتوبيا يا وزير كحافيس كبيها دولة ديان كالصومالي دا وكاها اللي مناسبة دا حرق جاركا أي واحا أي شيغان المشروع عني بيقلين تمقالا دا قدي ودور وين كقادني دونو دالة دا كر لغو قاديو بيها نديف تاعفكا ديان كالصومالي دا مانتا رنتي ومالين تاريخية سابتو أه مقالة دا أما ديجان كبا بروجكت جو ويني كير قالا بنقطة بروجكت جان يرجعلك كلي أما هي رح دق ما هم أنتو حلي مني وحرك شركي أو أما ذي تنو دت كجودي دجن فرصة وين وفرطان تا جارهان هوانك يا عرورتا يا دلني يا ردبا دلني يا ردبا مركان أجنو شقابورت بلارن وفرطان تا هوانك مركان أجنو بيلا أنتي يا عرورتا نظافة ديو ألالي نيو dibaatooyinka haweenka ee biyalaanta kala soo kulmo waan ognahay taas oo dhan aqabadaha soo dhan runtii uga jawaabi doona caruurto caafimaadkooda iyo nadiiftooda ama dabagalka caruurta ama qoyska wuxuu ku dhisan tahay asaasinta biyalaan waa dhibaato marka waxa soo dhan inuu cover gareeyo waa fursad weyn oo gobolka ama مجالات جودي الفرصات ويالتي وحنا هم بلينا نقدر كورة بع حفيز كبيها دولة ديجانكا وجميني وزير عبد الرحمن ورنتي قبل بحكة حفيز كيسو وحنا كلا نقدر يا إنجنير ردي دسمها وقت جير إني كسو قابان إياه جونا قبل اللي بحكة قاتي وحنا ما هذا نقدر يا مينستري كبيها فدرال فرصتنا أوفر ريدات كجودي نحفز كمالجلين تبانجيج أفريقيا أو إياه جونا أوفر ذي يعني مالجليان وحن كلون أقدر يا مهد مرحبينها دول ديجان كصومالي ده أرنتي ده بقال قفكم ركو قصة مية بروجكت يلا أم بهير جلان ده بقال إن القصة مية نوحاموتشنا يسمانتا مدلنتي كنتي marka umada Soomaaliyeed ee siiba deegaanka Soomaalida gaar ahaan gooday deegan waxaan leeyahay fursad weyn baa inay timid ka faa'iideysta alaashada la xicil ka yeesha ee gobolada kalena waxaan u dirayaa in sidan meesha looga biyo galiyay ka federal aan anaguna aan xog u saari doono deegaan ahaan iyagana ay pressure ka wadi doonaan insha Allah meel kuma istaageysay deegaanka oo dhan fursadan inay gaado annaguna qaybteeda libaax wan ka qaadanaynaa marka umada Soomaaliyeed meel kasta joogtay deegaanka u dhalatay maanta waa maalin weyn farxad ku farxinaa noo ku farxsanaa wad maadsantii waa mashruuci koobaad ee magaalada Goday oo ah caasimadii labaad hore oo adeegyada ka maqan adeegi ugu muhiimsan uu yahay helid biyo nadiif ah oo dadku cabaan وبيجي شبل أساعنا بالمرية أو نقامن هاي بي سي إلهي جينا كرنسيي ما هاد قارو مدني هاي مشروع عني وحكة كوبين هاي قيب بيها وبيجي اللغو صار دامنا يا لغو نديفنا يا مقالة دنا اللغو قيبنا يا جودهان مركي لغة تقا لغة صار باللعب بيها مشي وبيجي لغة صار أفوفا يا أما لغة صار ريح يا إلا أي مشي أنا هاد أنا شغنا أمشي تريتمنت سنترسكي biyaha lagu nadiifinayay ilaa iyo kaydadka magaalada ku dhaxyaala wuxuu ka bar gareynaya ama u daboolaya baaxadan
أفرتني يا سديت كيلومتر شح بيوت أما واحد واتر ديستريبيوشن نتورك اللي يراه ده يدبلي يا مشروع عني لما وتشيبوا قرشي سك سلسين هي قرشي سك وبعد مدة 8 سنة أو حلاو طلع قال إنه أفائدة يو تطن بقول يا تطبقكم الروح إنه أفائدة يو وتشي سلا بعد وأصغر شقة بدنو بهن لسه بلارين كرانا 8 سنة أكل عمري على لغوس يدار كرا وحنا كبر قرين كرا تطن بقول أفرتني شنكون الروح waxa intaas oo dheer mashruuc maadaama sourcing-su sourcing ballaaran oo wax gaabis ah xagga biyaha laga helay uu san jirin ama elbiyoodkiisu uu biyo elbiyood ballaaran oo joogto ah yahay wala ballaarin kara systemiskiisu dhanna waxa la gaarsiin kara intuu leeyahay in laba laabkeeda oli waxa daawanaysan warkayay galabnimo ee ETV oo toosidin ka imanay Addis Ababa waxa la sheegay in shacab weynaha Ethiopia ay marnaba ku gorgortameen ilaalinta sharaftooda iyo sumcadooda soo ku waramay wariyahayaga Maxamed Maxamed dowladda Ethiopia iyo shacabka Ethiopia maaha shacab marnaba u dulqaadanaya isla markaana in sharaftooda iyo sumcadooda lagu xadgudbo hadaba dhawaanahan gudambe faragelinta kala duwan ee dalalka shisheeye ayaa ku soo badanaysa dalka Ethiopia arintaasii oo ay u aanaysanayaan dhismaha biyaha ee doorashada Ethiopia iyo waliba geed socodka doorashada ay u diyaargaroobsay dalka Ethiopia iyo waliba sidoo kale hawlgalka nabadeynta ee dawladda Ethiopia ay ka ku talaab qaaday deegaankaasi Tigray iyo gaar ahaan waqooyiga Ethiopia hawlgalkaas iyagoo sabab ka dhiganaya ayay bilaabeen inay faragelin kala duwan ay ku sameeyaan siyaasadda dalka Ethiopia mudan indale nuguse oo ah aqoonyahan ku xeel dheer oo macallin ka ah jaamacadda civil service ka oo dhilmiga dhinaca siyaasadda ayaa ka hadlaya oo ugu baaqaya in shacabweynaha dalka Ethiopia hadii ay midoobaan aanay wax dhibaato ah aan soo gaarsiin kareen oo saameyn aan ku yeelan kareen dalalka sheeyay faragelinta kala duwan ee ay wadaan Ethiopiaan balu alaawinnataacho tadaradro waayaqo maambab ichaalali yefelkaw shiima bitanab yefelkaw taariikh kasta hadii aan dib u soo raacno waa mid tilmaamaysa in aan marnaba Ethiopia sharafteeda aan iyo sumcadeeda aan lagu xadgudbin oo aan u dulqaadanayn in marka sharafteeda iyo sumcadeeda lagu xadgudbo waxaanu aqoonyahanka ugu baaqay mudan indale nuguse in loo baahan yahay shacabina dalka Ethiopia hadii ay midoobaan markastaba in aanay cidna kastaana aan ka guuleysanin cadawgoodana ay ka guuleysan karayaan waagaag sharciyaqaanada dalka ayaa sheegay in looga baahan yahay maxkamadaha loogu talagalay la socodka doorashooyinka inay si habsami leh ugu adeegaan oo cadaalad ku dheehan tahay xilliga doorashooyinka Maxamed Maxamuud ayaa markala soo jeedinay sharciyaqaanada kala duwan ee dalka ayaa tilmaamay in hadii ay maxkamadaha doorashada loogu talagalay ay si cadaalad ah oo madax bannaan ay u shaqeeyaan geed socodka doorashada ay ula socdaan aanay wax dhibaato ah aanay dalka ka dhacaynin gaar ahaan dhinaca doorashada ay kalsoonida shacabka ay ku qabaan dawladdu ay si xoogaysanayso doorashada ma si dimuqraadiyad oo nabadgelyo ah ay u qabsomayso arintaasina faa'iido weyn ay u leedahay geed socodka doorashada maxkamadaha hadii ay si madax bannaan oo firfircoon ay uga qayb qaataan geed socodka doorashada oo aan wax faragelin ah lagu sameynin natiijo wanaagsan in laga gaariyo geed socodka guud ee doorashada mudane capital kibri oo ah sharciyaqaan ETV ay waris la yeelatay ayaa tilmaamaya maxkamad kastaaba hadii faragelinta ay ka fogaato ka madax bannaanato faragelin kala duwan oo loo geysanayo waxa kordhaysa kalsoonida shacabku ay ku qabaan doorashada isla markaasina maxkamaddu waxay noqonaysaa mid cadaalad u shaqeysa oo si cadaalada shacabka iyo waliba xisbiga siyaasadeed u kala adeegta arintaasina waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabku ay ku qabaan dawladda mudane dhasaleyn kabada oo ay isaguna sharciyaqaan kale oo ETV warisi ay la yeelatay ayaa sheegay in kalsoonida lagu qabo maxkamaddu ay tilmaamayso kalsoonida ay shacabku u yeelan doonaan dawladdooda doorashadana wax weyn ay ka tarayso geedi socodka doorashadu si nabadgelyo ah u qabsoomi lahaa dalka waxaa kaali weyn ku leh maxkamadaha oo si cadaalad ah u shaqeeya hadba cabashooyinka kala duwan ee xisbiga siyaasadeed ka yimaadana si cadaalad ah markii ay u xalliyaan arintaasi wax weyn ay ka bedelayso gudahan doorashada guud ee wareega lixaad dalka ka qabsoomaysa waxaa guddiga qaran ee doorashooyinku uu cayimay in ay dhici doonto maalinta codbixintu 14ka bisha sane ee fooda nagu soo haysa intaan soo gabagabeyn wararkeena galabnimo markala aan idin xasuusino qodobada wararka huska aasaaska 20 sano gurada ka soo wareeytay commissionka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa si heer sare ah loogu dabaaldegay caasimadda Addis Ababa warkii TV-ga qaran kuna wanaagaynta wadku ma santiin daawashadiina nabadeey